ayga jarnayso kumaandaran wallaahi yusuf inaad ugu darajoonaysa ku hadla laakiin muqdisho waaye goobta waana tagsiire waa kasaa waa hal gabar gabadhaas filib waxaa waaye ma hal gabar maaha tan waa laba qof midda hadda gabadha iftiinka u jeedid waa magaalada dhexdeeda waaye magaalada dhexdeedi mid tan karaxta gaarigiisata bensal ma lahan firi waa caadi qoraxda gabadha qabanaysa gabadha dadkay arkaya leedahay soo ma jeedi xitaa waxbadkeeday qarsanaysaa mid kaas kaleeto aan ku soo dirayn waxaa waaye waa isla gaari un tagsiilayaasha dadka baabuurka leh waxa gabdhahaasaan u galaayo oo nin walbo gaari cad wato gabdhaha markii dhee gabdhaha badankooda gaari ay jecel yihin mogtahay intooda waa gaari leeway soo ma jeedi midkan dambe ee midka hore waa dad caadi oo gruub soo baxay gabdhaha inay soo fiirfiirinaa fiiri afku